سنهم بلينا يا ولالكي أحمد محمد سيراي الرحلة النظوط تروه كاملي أرون أرون كان معلن تو قطعي هل كيو توجي ولا وغيره درنه هو توجي خذيت هو توجي تيو هو رسي سواء لح بلاد المسن يا حوش يو هو رسي أنا لو هو أركي إن السنة هو هيد ما أنت هالك والمرين أيه الرئيسة إن هي تيب هو رح لك عليه بركان لح بلاد مود المسن أحمد محمد محمود سلاوي ومدة كبيرة أثرت السنوات نفتيسة وحوجي سنة أخرى سنة أولسها قرنة سومالا وتنكي سهر مرقر سنها آدي أبدان هم أبقانا قرنة سنة أبال بوها الله أمدى سومالا مالا الفريق أحمد محمد محمود سيناية مدحويني أفراد إي سومالي لان وحاو كودا شايد دقمدا برعو سند دي كوساقال بقو لحي يصدن كي وحبرشادي سي دوكسيكو هو سرد حا إلا دوكسيكا سرى وحاو كودا ما يستي دوكسيه دي شيخ يا عمود مددي اودا حيسي كوساقال بقو لحي يافرتن كي إلا كوساقال بقو لحدن كي سند كي كوساقال بقو لحدن كي إلا كوساقال بقو شاني لحدن كي وحاو أحمد محمد محمود سيناية كوشيري كام عدي مغالا دا مانشستر يدالك بريتين هل كاسو هو قاتي شهادوين كبتشولار دقري إيا مستر علمي قد قالها أحمد محمد محمود أرقي سي برشدي سوحي مدة إيربان وسنقيني أنا أقول سكول كا انترميديت سكول شيخ بان كوني سقال بقولي أفري كنتم كي قالي أحمد نمر كاشيخ سكندري سكول بكوتشرا وسنة كلابات بوي هاي أردين نمديسي إلى هير إنو أونين تعلين تنا عاد وقفي عن وكلاس كيس وقفي عن سبورتس خاصة كبدنا عاد وقفي عن إنو ها نين مركا كدح موقضة كلاس كي وهري سكندري سكول وسومالا لقفروا ها نينو أردين أنا كدح موقضة لا عنو أدانو كدن بينينا رول مرولو كلا دتك ها أحمد إسقو مركو شامع عديس إنجليز كسور دمائي أنا جونا مركا إنجليز كان شامع عد كجيري لكن حاجة عرمتي إسقمانو أرجو إسقمانو بران وحنو إسبرانة مركان أنا جو صان نقضي
magaalada muqdisho la oran jiray bariga Soomaaliya inuu kamid ahaayna lagu soo noqdo ardaydu markay soo dhameeyeen halkaas bay ku soo noqon jireen xaflad safaarada Mareykanka ahayd oo macrad lagu sameeynaayo horta maalintaas aan Axmed aanu isaragno markii uu horeysay aanu isbaranay sanadka bacdi maalintaana waanu isguursanay intii u dhaxaysay 1956-kii ilaa October 1996-kii waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud Sinaay ahaa sarkaal sare oo ka soo shaqeeyay wasaaraddii qorsheynta ee dowladdii Soomaaliya rayidka ahayd isagu oo gaaray darajada agaasimo guud Axmed markii aanu isbaranay horta dhalinyarada Soomaaliyeed markay wax soo bartaan ay soo noqdaan de kulligood mustaqbalka siyaasadu ma isoo arkayeen laakiin marka isagu siyaasato sumuu gelin wuxuu ka bilaabay shaqo wasaaraddii qorsheynta qaranka ee Soomaaliyeed wuxuu ahaa anigu markaan bartay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka muddo 2 sano aan wasaaradda joogay ya meeshii awl la kaab jiray miisaaniyadda iyo kaabis qurama ah xitaa ay noqotay in wax saayidii u soo baxaan oo development-ka ama mashaariicda la geliyo Axmed waa wada shaqeynay in aqoon badan u leh dhaqaalaha waddanka hadii xagga la eego theory ahaan ama nadariyadka marka iyo wixii wax lagu dabaqi karo waddanka lagu wadi karo markii militarygii taladii dalkii Soomaaliya Afganbi kula wareegay 22kii October sanadii 1996-kii waxa Axmed Maxamed Maxamuud Sinaay loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta muddo kadibna waxa laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyadoo markii dambena loo magacaabay gudoomiyaha gudiga dhaqaalaha qaranka dabeed in yar markaan isqabnay dhowr bilood ayaa waxa dhacay inqilaabkii aanu markaa dhiigu ku daadanayay siyaad barre dalka ku qabsaday markaasuu dhalinyaro fara badan oo Axmed ka mid ahaa ayuu u yeeray oo uu dhowr casho meel ku xereeyay u talooyin weydiiyey sida dowladda la dhisayo iyo waxa la sameynaya ay noqonayaan dabeed Axmed colada guddida talada bixinaysayna ka mid buu ahaa markii uu dowladda dhisay siyaad barrena dowladdii u horeysay uu dhisay oo runtii dhalinyaro wada mutacallimiina oo markaa inagana xaggeena Soomaaliland dad door kaga jireen xagga xamarna dee u badnaa laazim ayuu magacaabay Axmed uu markaa wasiirka qorsheynta ayuu siyaad waxay ka dhigay anagoo in yar isqabnay intii ka dambeysayna dee siyaasadda sidaas ugu soo biiray wasiirkii qorsheynta muddu ahaa wasiirka ganacsiga muddu ahaa laba goorba actually wasiirka ganacsiga noqday markii dambena wuxuu noqday gudoomiyaha gudida dhaqaalaha oo gudi aad u culus oo very powerful ah siyaasadda marka waxyaalaha isbedbedelaya waxaa kamid ahaa in hay'ado badan oo jiray oo dawladdu gacanta ku haysay la wareejiyo in bay mushtarka la furo marka waqtiyada halkan magaaladan iyo waqooyiyo kale Frankfurt iyo waxaas ii shaqeynayay Axmed Maxamed door weyn buu arrimaha uu ku lahaa wasaaradda ganacsiga isaga ahaa runtii si aadana oo aad isugu dhowna waa wada shaqeynay nin marka anaga iga khibrad badnaa oo xisbigana ka soo shaqeeyay dowladana iga horeeyay buu ahaa nin uun marka tiimka dadka uun muuqda ee dowladda Soomaaliyeedu ay ku dhaadan karto ayuu ahaa waxa uu ku guuleystay kor u qaadida dhaqaalaha jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo u sameynta qorshayaal horumarineed waxaanu hirgeliyay mashaariicda wax soo saarka dalka muddadii uu ahaayay xilalka wasaaradaha qorsheynta iyo ganacsiga jamhuuriyaddii Soomaaliya isagu oo bixiyay Axmed Maxamed Maxamuud Sinaay magaca wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliya 1927-kii dawladdii waqtigaa joogtay ee ku dhawaaqday af Soomaaliga qorshaysay ayaa ka mid ahaa waxaan ahaa wasiirka qorsheynta qaranka ayaan ahaa waxaan aad u xusuustaa guddigii af Soomaaliga qoristiis wasaaraddeeda markii hore waxay u soo jeediyeen wasaaradda jaangooyada waan ka hor imid waxay caawisay dhaqankaygii aan ka soo jeeday ee reer baadiyaha ahaa anigoo dib ugu noqday caruurnimadaydii ayaa waxaan xusuustay
marka reer miyigu degayo ee uu meel bannaan degayo haddaanu meeshu degana aanu ahayn oo uu yagleel yahay waxaa la sameeyey waxa loo jiray qorshe qorshaa la samayn jiray oo geela halka uu ka soo jeesanayo badawer la dugsado oo laga yaro fogeeyo guriga aqallada aroosyeer iyo meel gooniya la dhigo halka islaanta reerka ugu weyn meesha ay degayso waa la qorsheyn jirtay si buturuqa laysagaba degi jirin marka hal la qorsheeyaa la odhan jiray marka sidaa daraaddeed waxaan anigu wasaaradda jaamgoodan inaan saaxiib ahayn allah u naxariisto imakaa nooleen ibraahim meegaag la odhan jiray ayaa maaliyadda hayay marka waxaan i jaangooyadu waa guddidii af soomaaliga loo saaray jaangooyadu waxaa lagu sargooyaa cagtaa la saari jiray saanta la goynayo kabta laga samaynayo marka waxaad taasi wasiirka maaliyadda ku wanaagsan tahayo dakhli iyo kharashka la islaankaysiinaya sanadkii 1988 ayuu axmed maxamed maxamuud siilaanye ka dhiidhiyey dhibaatadii lagu hayay dadkii rayidka ahaa ee reer somalilan waxaanu go'aansaday inuu ka goosto dowladdii kacaanka ee u hoggaaminayay dictatorkii maxamed siyaad barre isagoo wakhtigaasi ka mid ahaa dadka ugu cadcad xukuumaddaasi diiba waxay noogu muuqatay in arrintii soo dhammaatay in wax dambe oo la dhoobdhoobi kara ayaan jirin sidii baanu ku tashannay annagoo 12 waxay markaa noqotay cidda ku dhiiratay ee markaa meesha ka baxday qofkii ugu horreeyey gruubka iyagii ka baxay axmed maxamed maxamuud buu ahaa isla sannadkii 1988 ayuu axmed siinaaye tegay magaalada london ee dalka britain wuxuu ku biiray jabhadii dhaqdhaqaaqa waddaniga soomaaliyeed ee s n m islamarkiiba isagoo oo noqday wakiilka xafiiska s n m ee london london markuu noogu yimi guddoomiyihii s n m ee london u k ayuu axmed noqday waxaan u malaynayaa ilaa 2 ayuu ahaataa marka in badan shaqo aada iyo aada muhiima ayuu qabtay isagoo axmed march buu tegay malaa bishii 5-6 midna waxaa la xidhay siyaasiyiintii waaweyneyd ee reer waqooyiga cumar carte iyo ismaaciil cali abakor iyo waa tii la xidheed ee triisonka lagu soo ogey marka halkaasna hawl weyn buu axmed ka galo markaa yurub oo dhan buu kusoo wareego qoladan la yidhaahdo inter parliamentary unionka oo geneva basecood yahay ayuu waraaq dheer oo iminka dee meel walba way taalaa waraaqdaasi buu qoray uu dacwad geynayo niman parliamentarians-a baa cadaalad darro lagu xidhay marka international parliamentary union qoladaa la yidhaahda qadiyada nimanka xildhibaanada ee la xidhay way qaateen way ka hadleen wafdi bay u direen xamar waxaasoo dhan wuu inashiyeed gareeyey sannadkii 1988 waxaa loo doortay axmed siinaayo guddoomiyaha ururka s n m waxaanu noqday guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururkaasi s n m axmed siinaayo markaa markii ugu horreysay wuxuu kasoo qayb galay isagiyo raggaa kale siyaasiyiinta ibraahim meegaag uu ka mid yahay shirweynihii 1984 ee meesha lagu dhaahdo jigjiga ku qabsoomay ayuu kasoo qayb galay oo uu yimi xilligaa markaa ururka waxaa jeermanka ahaa alaarma cabdilqaadir koosaar vice jeermanna waxaa ka ahaa alaarma aadan shiine xogeeye guud general secretaryna anigaa ka ahaa markaasaa siilaanya laga dhigay guddoomiyihii sanam saasuu ku noqday guddoomiyihii snm oo ay uga horreeyeen 3 guddoomiye oo qore axmed maxamed maxamuud siilaanyo wuxuu ahaa hogaamihii ururka snm xaqiiqadu sida ay tahay wuxuu lasoo kulmay waqti adag oo ay marxalad agadin la marayay way 84 baa loo doortay guddoomiyaha ururka snm runtii marxalad adag oo hogaamin adag u baahnayd buu kusoo beegmay markii uu noyd 1984
وماشي مدح كان نقضي جير مان كان نقضي وقتي جاوح نصوص طاع درجة حبشرة أي واحد صادرين جدي إس إس دي إف تي إس أنت في سوي يعني وحين مدة ودي كي كوتشر تين وقتك أنا غبحة وحمي لان قمني مركا أحمد محمد وركا وو الصباع ومركا ودارتهم بهيد مركا وحي الوقت يسي عن أساس من سمايو وحصور رسلو كوكاسو دستنا صور رسلو حوا أفرشان إشو أيو وحي دعيو أيو صور لي لكن واحد نين أدو حقرنا يودو حبرتي مركا قولي حبش الله هيد أيو الله هدلي wuxuu uga warramay halganka aan soo galay iyo qolay Itoobiya in halgan garanba wuxuu weydiiyay nin oday oo idii yimid meel ma fadhiisiin wax ma qabteen inaan arday oo idin soo galay wax ma barteen nin wax garanayo oo tacliin hore watay dibad ma u dirteen inta waxayna maaya waxay waxna anagana weydiinaysaan markii aanu idin nabi bu ku yiri ciidamadii dhirtay saaraayeen من سركالة أو دجال كان قدم تي وحان سيسين وحبر الشيء دي سيتو بيركي سمر دما كل قا قلنا يروح تي تو بيا أفر سعد والله هذلي تبى تنا نمان كي شركة أي وتن ويلا نقدين وحكور يروح تي يسلي هذا القاعي محن قرا يود وحاو شعري قلنا دي حبشنا هاي لعبت اللي قالت وحيان رالي هذا وانا دخول قلدناي هل يمكن وطن كنت انت احمد سلاني تشوفينا وفي رمضان بعد كده رسمي مدير مركي وتشوقي واحد مركي اللي قال لي تقال كي بور اللي تلا قال لي أجن قلبت هرقيسة أجن ده الشيخ أجن مخرية مركي اللي قال لي سوى نفسه بالله ما نشكره ولما مكان كنا هدي دولة إثيوبيا إن كده قال لي نللي مش عنينه الرما يرد على عيد بعدنا een maareyntii iyo markii dambe hawsheedii een gudoomiyihii inta xisbiga waxaan leeyahay ururka SNM Axmed Siilaaye iyo gudigiisa fulinta ayaa maareeyay een waxa qabsoomay muddada maxaan ku dhahday dugsiyadii tababarka yaa ayaa aad iyo aad u sii xoogobay een qalabkii SNM ba aad iyo aad maxaan ku dhahday u kordhay een ilaaqadii meel fara badan adduunka aan la lahayn ba kordhay أحمد سيلايو ها قدومية هذا العدد وحاو انت بدن كبريري شري إن هل جنكيسو او داراني هاي سيدي اي قرن مدين لونتاي اي سومان لانكو سغال بقول لحدن كي لو سوعلين لها تاسي او كغد دوانا چب هذه كلا اي سياد بريكا سوهور چي دي سيدي چب هاد ديو هو قامنا اي كورنيل عبد الله يوسف اس اس دي اف أحمد محمد محمود سيلايو وولوك سياسيا بابا لكم مغضي سنين أسلم بانو فكرة أشيرين بس فكرة أنا أشيرين فكرة أشيرين سيرة وكشيا هذا هو مصوبة وهنقوله وهذه له وهنقوله سأينو حديبة مثل الوقت وصو قال إنه هلقنك في تانك الدولة الموضوع يسمى أنا سويت دشينو aanu isku darro jabhadaha wixii kale oo mucaarad oo yimaadana hay'ada midoobay ila markaa wixii uu ka baxayeen qabyaalad iyo gobol iyo magaciisa uu ka baxayaan oo wuxuu ogaabayaa dagaalkii oo shacabkii uu sii ayidi ninka hadalkaa yiri anigu laakiin waa wax ku soo tashanay waxaa uu ahay laba gruub oo leadershipkii labada jabhadood oo miis wareegsan is-horfadhiya سيلاي يتوي وهو ويلي أما نويلي أولو أعلم لحدن كي خلدن طي إلا أنا مستحنو إلا مدعو المين مركي أهشيين دولة دي ميجيستي دل كي توبية يا دولة دي سياد برئة سوماليا كون سغال بقول سيدية دي سيديتن كي أيا وحاد كاتي حالة دي جبهة دي أوروكي السنم يكون سغنا قده دل كي توبية قدوميه السنم حلقة سي أحمد محمد محمود سينايو أيا قاتي قوان أدق أو أقون تيسا إيوا يارغ نمدي سبا إيداد كا سياسة دفلاقيا كو تلمامين قوان كي أقوها بونا إيهو قامي يو قادن لها
howlgalkii ugu weynaa ee ballaadhnaa ee ADA-kii oo xilligii Ethiopia iyo Soomaaliya heshiiska ay gaadheen, Jabuuti heshiiska lagu saxeexay, xadka laga sameeyey aagga militarigu dhaqdhaqaaqa ciidamadu ka caagan yihiin, waxaa la yidhahdaa demilitarized zoneka oo la qaatay heshiiskii Soomaaliya iyo Ethiopia 1946 dagaalkii Khartoum ku dhex maray oo loo bixiyey Khartoum Agreement. Waa laga filaynin markaa SNM tallaabo intaa leeg inay qaato. Kabacdi markii wadatashi guud guddigii fulinta, golihii dhexe, talisadii ciidamada kala duwanaa, waayeelkii iyo waxgaradkii SNM joogay laysu wada yimi, guddoomiyuhu Siilaayo hogaaminayay go-aankaa la qaatay ya oo dabadeedna ciidamadiisa ay dheerka ay kusoo dhaqaaqeen. Markaa guddoomiyahana waa la kala qaatay oo saraakiishii ciidamadii iyo siyaasiyiintii dee ka midka ahaa golayaasha ooyaa laftoodu da howlgalka ka midka ahaa, iyana da howlgalkii gudaha iyo abaabulkii baa loo xilsaaray. Guddoomiyahana waxaa loo xilsaaray dowladihii iyo dowladdana la deganahay Ethiopia sidii loo qancinayay. Arrintaasi aad iyo aad dad fiican ayuu guddoomiyuhuna ka yeelay. Markii 88-kii ay Ethiopia ku ajbarantay dagaal iyada gudaheeda ka socday oo lagaga adkaaday, muxuu ahay Eritrea lagaga adkaaday iyo dagaaladii waqooyi ka socday kale, waqooyigooda ka socday lagaga adkaaday dowladdii Muqdisho oo ay jabhadii isaga ku furay, kuwa maanta dalkaasta ay kaga adkaadeen, ayuu u baahday inuu ciidamadii kharo ku beegnaa aagga Soomaalida. Waayo ciidamada Ethiopia ama waxay ka dagaalamayeen Eritrea iyo waqooyiga ama galbeedkaasi ka dagaalamayeen, ama ciidamadooda intooda laxaadkooduna wuxuu ku beegnaa jiidaha Soomaalidu degan tahay. Markaa ciidamadii jiidaha Soomaalidu deganaabid buu u baahday inuu raro oo geeyo oo xagga Eritrea iyo dhinaca kale ee jabhadu kala dagaalamayeen inuu geeyo ugu baahdo. Dabeedna seedbaru waqtiga 88-kii intuu ciidan u dar intuu dad u diray uu yidhi heshiiska aan kala seexadno, heshiiska aan kala seexan socodsiino fulin. Waana meel yare, waana noo sheegay markaa aragna xaalku sidoo socdo. Anaa isugu yeeray muxuu ahay wixii markaa dad raba ku sugnaa. Markii horta maalintii ugu dareyd bay ahayd dunida iyo dadka ayaa baqashiya, waxaan anaga halgankayaga u socoraya haddii ay dowladihii iyagu ay heshiiyeen heshiisku iyagu u yaalaa, balse inta ay taagan tahay dhibaatadii ummadda iyo dalkayaga haysatay oo taanu ka halgamayna ka dagaalamayna taa ay tahay, si aanu dagaalka ku joojin karnaa ma jirto. arrintaasi heshiiskaasi wuxuu anaga nagu dhigay markaa in maxaan ku rahay de si degdega howloo galo. Waxaa go-aanku ahaa xagga xabashada inaanu ciidamadii dib soo ceshanno oonu meel herer la yidhaahdo ka dambeysa dirdhaba aanu keenno ciidamada, taasi anaga noomay cuntabin. Dabeetana jeermaanka axmed maxamed Siilaayo iyo saraakiisha waxaanu go-aan ku gaadhay meesha la dhowo guduud in wadanka gudaha la galo oo bisha 7-keeda buraco iyo hargeysa lagu dhaqaaqo oo la galo. Markaa waxaa dhacday in jeermaanka oo ah madaxweynaha maanta ee Somaliland in uu tegay dhowo guduud oo baraya inuu saraakiishii isugu yeeray galbeedka. Waxaa ka tagnay maxamed cilmi samatar dhega weynaha maanta la dhex jooga dayib guray iyo aniga, halkii baanu saraakiishii isugu nimi. Dhowo guduud baa la yidhahdaa. Markaa waxaa la yidhi waa arkaysaan, waxaa la yidhi wax jabhada lama samayn karo, ciidankiinu xaggaa ciidamada yadaha ka mareen. Markaana dani walbaheerkoodi boqorka u qaadanaya uu iska tegaya ama dowladahaasu ula imaagangeliya siyaasadeed sii ama dowladda Ethiopia waxba looma noola. Markaa waxaanu yidhi gudahaanu gelayna waa isku shurayna intiyadii saraakiisha ahayd iyo guddoomiyihii ururka oo jooga ayaa tilaahan anagu hawfinina buu rasaas iyo hub iyo shidaal midnaba inaa Ethiopia ka heshaa yeelkeed baanu nuri wadhaqaaqna wagelina
سيلايو صحيح خياما كنت كسر اني مركا ايتوبينكا الى سياد برابا او اد موظر كشي الى حد ما مجستانو تغي انو يوفت ان وطا مجستانو توس ورا هذا اللي وحن عيدا مريد يساد وامرتي وانو سوء لنا لكن وحن دوني يعني عيدا الى كون يشن بقول الى وحوغي انجليو قدها سيو الى شادتك الهلميقة هاي التولو يمكي يقول درعا وحن دوني يعني حوغي شدا رئيسي سو وحوغي دقال رئيسي سو يوحن عيدا مركو سهر الله انت عيسي هذه آد بو احترام جري ويغير انتيبا ويغير وحن اشاك ايضا كاك هر كوتشو جترسكا انتيبو اشاكي مركا ايضا كي يجب مركا نسوء لني وحي اقبل انه لكو بريد قرانو وان تغي دقال كيبان صحيحي وحن دقاقة وقت بانو سيني وحن لبحا مركا ايضا مدى سياد درانا كعانا نفسي دوري كبحانا كتغان كو يتوبنا كسو نقدان ويغارتو عيدي مو تغي مركا قده يقال طريق كرو انو فرابان شرين وحنا بلامي دقال كي مغالوين كبرعو يهر جيسا و اي كسوك نايين حلقاسي قو توين كي ايه قاسس كي اوغو اوو دبادنا رجيم كي سياد بره و دقال قراري او كل حمرين نفتود هرياشي او روكي اسانم او سوغلي قده هادالكا وانو اوغين ميشا وحيالا ان سوط افريكان كو اي ودان دياراد ميك هانتر ليدا اي ودان وانو اوغين ميك تدبا ايه طبان اني تشوكتر وانو اوغين قيب في اللحية لباطنات هالكي لغا حكومي يأينا يتهينا وارنوغي ان قاسنا كانو شفك اسكو هاي نيبوها قاسنا كان لغا ايمان دورا لغاية ايه جيدة الى ايه سيلة ايه الا قلبات لغا ايمان ايوها وارنوغي ايضا كدن كايت كا فرليا ان قيب تتشوغن وارنوغي لغو تلقالي دينا يدفعان ان هايب قادر في مقالة عاصمة دي لبا دفعان وانو اوغين وحانو احاين دايدان لاك اما ديماشو اما نرول وحانو كسو دقاغني تلس كلايدا هلو الكا بالي سمتونو كسو دقاغني وحيدكا لابدي مالمان سو دقاغني مركا لابدا مالمان سو دقاغني وحانو مركا كولنية دير بانو حاين ايربورك دوريدا فدي ميك 29 لايدا مركا انخارة فاف مرينو إلا إيو شيخ مولد أي صوك عين دو حق الله ما يؤمن نيقرع كلوا عين وحل لقوا عين دورة هي دباشة عبايساب ملافير عبايساب لقوا عين دورة دو حق رساسي ميرهدين دو عين يردو المران واسكار نور كمي قيين فالكا خسارة دورة تانيق نمي قارسين همين نيو مركزة سنقصة قال لي وحامش عين ومرت ورا لغوت الشرعي إن حالة
ciidamada marbadintii tababarka u dhammaatayna waa loo qaado sida awoodo fuliyaan halkana ay loo noqoto meel xarun ah oo ciidamada marba qaar ku soo biiraan marba qaar ku haraan ilaahay intay tababarkooda ay ka gudanayaan. Marka waxaan jecelay inaan si rasmi ah halkan ugaga dhawaaqo in tababarkii halka ka furaa ee gabagabo loogu jiray intii uu guddoomiyaha ahaa axmed maxamed maxamuud silaanyo waxa uu kormeer dhiirigelin iyo u kuurgelid xaaladda ciidamada naftood hurayaasha SNM ugu tegi jiray jiidaha hore iyo goobaha dagaalada isagoo khudbado dhiirigelin ah si joogta ah u siin jiray halgamayaashii. Cadowguna wuu burburay oo goor aan soo dhowayn aan soo dhowaan bay noqon karaa wixii la odhan jiray ciidan leeyahay nidaamka halkaa ka dhisan daalimka waar waxaanu leenahay tuhunka iyo shakiga aan iska saaro qodobka kale importka muhiimkii waxa weeye waad haddaad baqashaan siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii waxaas way sahayaan badan xaggana waxoodda wax u wataa weer waxba kama jiraan horta inagu dimuqraadiyaduna waa lays qabtaa laakiin nidaam lagu ka baxo iyo meel lagu kala baxo iyo hab lagu kala baxaa jira ummadi waxay baaba'daa oo urur baaba'a oo aan laxaadkeedu waxba tarin oo xooggoodu waxba tarin oo farahedu waxba tarin oo awooddeedu waxba tarin marka waxa la yidhi nidaam kala dambayn mas-uuliyad xilqaad intaas markay halka aynu ku soconno nin ragiina waa og yahay dhacasna inuu sheegi maayo maanta waxaa noo inuu booqashay noogu yimid goobta raaca hore guddoomiyaha ururka guddoomiyaha ururkana waa guutada 11aad ka tirsan saaxil laakiin xoojin walaha u gasha qaybta hargeysa diyaafweli waxaanu gaadhsiinay weyn ognahay iyo xaaladdu sumaanta waxay ku sugan tahay waynaga hargeysa qarkeeda islaa u fadhiya weynaga dhulkeeda 99 qoray bay waa ka dagaalkii ku fiday ilaa muxuu ahay dalka oo dhan cameeye wartaabtay ilaa kenya ilaa xamar gudaheeda meel kasta caalamka wanaga xataa fadii lakaane maalba baraki jiro qabsina laga cadda afweyne waynu qaawad mar horuu dhammaadayba oo aynu guulaysan war waxa inagu haray waxa weeye maydkiina dul saaran iska tuuristiisa uu konton ciidanka ufo boqol iyo soddon faranta eribodka konton iyadoo lagu tala gelayo nabadgelyada wafdiga iyo taariyadaba konton waa sahan boqol iyo lixdan waa joogto afartan iyo saddex waa do iyo dhaawaca dabagorayaale iyo cagadoon waxa ay martiqaad ama kormeer u yimid qaybta iyo qaybaha farigoo dhan ay soo mareen iyo galbeedkii hore u soo mareen bal wixii tusaale ah iyo wixii dardaaran ah iyo wixii waxu sheegaba iyagayna odhan doona waxaa soo dhaweynayaa guddoomiyaha arrima marka loo yimaado dhinac walba waa laga eega sida hadda raggu hadlay ee duladkiina taagan yaaga hargeyso dhan ka tirsan mid baan uga baqaynaa waxa weye cidina taftulad u gey weyn waayo aynu caalamka dhaadhicin ee caalamka lagu ixtiraamaa oo markaanu dibana u baxano dowladuhu la weydiiya oo cid walaba la weydiisa markaasaanaa dadka yaga iyo ummadda yada waa ummadda keliya ee tashatay ee xoolaheedii iyo neefkeedii adhahaa iyo geeleedii iyo noolasheedii ciidamadoodii dagaalkoodi iyo dadkoodii ummaddooda kalaa ku dagaalamay ma rumaysan karaa dowlada qaarkood wacadkeed mahayna rumaysan runtuna waa cayka magac iyo sharaf inoo ahaan lahaa ee ummaddii odhanba ay dagaalka ka qayb gashay ee hawshii ka qayb gashay yaa xiis iyo bayn marka la qabsanayo ciidamo SNMT hore umaanu dirin dadka dhulka jooga qabsano ku dagaala war wixii adina waxyna taraan inay si kale inoo qalluciso
وأربعه دوحة وقرشين وهر أنت صوينا كنا وحوري صور راعية وهفكي صور راعية وكنا وقعدت هالشالك كجاجاجا دور وح كرسي هذا وح كرسي الدور النهي ما هم يدور نجسوب سبع سنة النهي دل عكلي إنه غلع عن لكن حق التاكورين تتردد وارمك ما لغي يابا عيدا كان يسوقين كيرو التاكورين لعان وحيانا رسعنا غرياشي فانو بكلاها دي نوي ومركب على ذي كان عيدا كان سابدو تنقسي وكان الدرير ورياشي واتانو قال لنا هاو قينينا وين دي قام خالي يهل مركا إلما ذا ريان شكي إنا قيلا قيلا وآمنا دا سكو يلانو وإيمانا سكو يلانو وتالسك آقا إيما كو ياشا وكو كسر ريا إيما كو ياشا وكو هرچوغ ياشا إيما كو ياشا وتاليين قيبتا إيما كو ياشا بداها إياد نيريقلين تا مجاهدين تا وحاك لوو بربر وذي قدوميا أحمد محمد محمود سيلايو فريما قرناقس إيا وربيحنا وكو عدينا يو لباتد إيا حسوق وكو هيا شعبيغ سومالي لان رجيم كي سياد بره كواسي او هايدها عالميغا إيا ورباهين تباوو قد بنشري إيا دو أمر كيبا هايدو هنا كسو جوابين عاويمة إيا قرمدنا إيسو غارسيين دادكي قحونتيغا هايا كسوغنا حريها إيتوبيا مدت طبعا صنعوا أورك أسنم هو جامين أي مدن أحمد محمد محمود سينايو وحياه طبعا دي صنع الدجال دي أو أتكاد حمري مجاهدين تي أورك أسنم يحقق تلسكي سياد بره ومركز كمدة ها إذا مدى أفريقيا أو أود طبعا وحنا شروينه اللي حاد أورك أسنم سيدي مغرادي اللقب تي سنة كي كوس قال بقول سقاشن كي لقونا قبت حرونتي هالجن كأبل الجبل شركة سو شركة دومين هي مدحوينها شناد إسمال لان موسى بيح عبدي يدو قدومي اللو دور تي مدحوينه كوباد إسمال لان يلاطو عبد الرحمن أحمد علي قدومي كحجنا اللو دور تو مدحوينه كحجنا كي كوباد إسمال لان يلاطو حسن عيسى شامع قدوميها أورك أسنم أحمد محمد محمود سينايا يا مركي دور الشرع سعيد ماتي وحوسيني سمع وجوهم بلي يقدوميها عصب أورك أسنم أي دورتين الله أكبر الله أكبر الله أكبر وحكي لي أنت علينا هذا إلى الحنبليو أسو تشيديو شروينها كل حد رفقاقة وطنك الصوماليين حلقة إنه وقوق الصومالي إلى شرقدونك وكاينتا dadkii noo shaqeeyay adkaysi gale sabab iyada aanu soo jeeriyo gudoomiyaha ee la doortay ee cusub walaalka Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo gudoomiye xigeenka Mujaahid Xasan Ciise Jaamac waan aad iyo aad ugu hambalyeeyo doorashada iyadoo ay niyad iyo daacad iga tahay in udari aan ururka madaxtinimadii sahayay oo ahayd shan sano iyo googo lix sano ku dhaweyd inaan mahadnaq u bal aad u ballaadhan oo niyada oo qalbiga sidii fiicnayd sharafta lahayd xaqdhowrka lahayd la ii sharafay la ila shaqeynayay inaan halkan soo jeedino waxaan ka baxsanaynay nidaam halka laga qabanaya waa caadi waxay ka mid tahay asaaska xukuumadda ay ku taagan yihiin nidaamka loo yaqaan dimuqraatiyad macnaheedu maaha waa la isku dhacayaa macnaheedu maaha waa la isku dirayaa macnaheedu maaha waa lagu kala tegayaa shirkeenna halkaas socday muddada dheer waa maqlayseen ninkii saaka ee wacdeeyay inkastaba aan fadhino wax kastaba aan haano cadowgeennu aad iyo aad ayuu u jeclaa inaynu ku kala tagno ama aan iskaga hor dhimaadno ilaahay kamana dhigin kamana dhigi doono weligii yaalihi waxaa idiin sheegayaa oo iga huriya daacada inaan weligay xumaato iyo calool xumo iyo uur xumo midna ii gelin maantadaa laga bilaabana wixii ruux isku midoon baan isku haynay haddii si kale loo arkay waa iga saamax
waxa kale idin sheegayaa oo aan ballan iraa imika ay saaran oo kulligeena wada saaran aan wari doono aan la shaqayn doono si niyad iyo dacdo ugu jirto hoggaanka cusub maamulka cusub iyo halganka intaba awsheeda halkii aan kaga jiri doono. Dimuqraadiyad heerkaa la eg dad halkaa hal guddi ku maamuli kara shir intaaba haddaa la eg oo ballaarkaa la eg oo meel walba laisaga yimid oo nalku u daaran yahay oo kooxdii hal abuurka iyo fankii iyo nalkii iyo wax walba u daaran yahay cid samayn karta maanta arbi joogno guddi ma jiri karto oo aan ahayn ummaddaa eseran. Waxaynu taasi leenay waa mid aynu isku hambalyeenno hawsheenna iyo xilka inaan saaro waynu ognahay in badan baynu fadhinay hawl loo baahnaa weeye maanta lagaga bilaabo inaynu u dhaqaaqno inaynu hawshii dagaalka aynu dhaqaajino intii inooga hadhay aynu iskaba raacinno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Allahu akbar, allahu akbar. Waxaan isaga hambalyeenayaa walaalkay axmed maxamed filaayir oo lixdan mudood soo hogaaminayay urur ururkan maalinta uu qabtay halkii uu joogay waa ogeydeen dardhahuu joogay xuduuduu joogay tii ugu horreysay isagoo aan lix bilood dhammaysan ayaa hawshii ugu horreysay oo aan anigu u arkay inay sabab u ahayd maanta halka uun marayna ee horreysa inay ahayd tii buuraha la galay marka muddo lix bilood muu dhammaysan taasina waxay tahay wixii ugu weyn oo ka soo waaqsan waayey weyn ilaa imakana waa kaas ururkii oo soconaya oo midaysan oo maanta hargeysa kugeeba bara dul jooga yuu gacanta inoo soo geliyay aad iyo aad wuu ku mahadaysan yahay. Taana wuxuu ku keenay hawl iyo dul iyo xilkasnimo. Markii ururka SNM ay gacanta ku dhigeen guud ahaan dalka Soomaaliland 1919-kii waxaa dhammaanba ay beelaha Soomaaliland isugu yimaadeen magaalada Burco halkaasi uu laga dhawaaqay la soo noqoshada madax bannaanida Soomaaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo waxa uu hormuud ka ahaa haldoorkii ka howlgalay sidii Soomaaliland ay u noqon lahayd qaran madax bannaan. arrimaha halka layla soo jeediyo waa arrimaha aad iyo aad muhiim ku ah haddii la cararay haddii la degdega loo fool ku ordaynaba waa arrimo kolleba hawshooda iyo xilkooda aanu degdega ku dhammaanayn oo oolaynahay oo go-aan bay hadda ka bidinayaan dowlad beel waxay bidiyo waxay dowladnimaha raasmay halka loo kula aan waxay dulay dowladnimaha raasmay oo ila xilkigu loo dhisnaaye waxaa looga baaqaa taa markaa maraa guddi dibuurtu kartiisa waa sadexda ko midda kale yow anagu masal madaxweynaha guddoomiyaha isku mid uma wadaa waa madaxyaalbay kaleleyna waa kala guriya ee tii la odhan jiray waxaa ka isoo maqaanakaa isoo maqaanakaa isoo maqaanakaa ee wadagabu kreesh kabiraa warmaa heesha oranimada madaxweyne waa madaxweyne. Markii ay xurgufo iyo shaqooyin soo kala dhex galeen beelaha walaalaha ee Soomaaliland waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo door lama ilaawaana ka qaatay nabadayntii iyo heshiisiintii beelaha Soomaaliland isagoo guddoomiye u ahaa guddigii nabadaynta. Nabadda maanta halkan ay aasaas ragga qaar baa ka magacaabi doonaa ma wada koobi kareen ninka taagan gacanta taago ama rabaanada taago ninka fadhiya haystag waxaan kaga bilaabi doonaa raggaa iyagii jabuuti ku bilaabay anigu sheegayntee inaan istaago ma baahniye midigta walaalkayga iga xiga Axmed Maxamed Siraanyo inuu istaagaa ayaan jeclahay. Anagu reconciliationka waxa wada qabsiga iyagii iyo isafgaradkii waxaan kaga bilowna Hargeysa wanaga maanta u fadhinaa inta hawshaasi socotay maalin baan wadiistana shidaal berbera la aadayo maalintiina waxaa la yidhi marka saddex cashar laga maqnay labada fosta tirqi iyo allah waa layidhi laakiin maanta waa bilowgii hawsheenna wey waxa weeye markaa waxaan ku dhawaaqayna waa barnaamijkii ayrogaana waxa maanta inoo bilaabay waa hawshii dabta ahayd nabadgelyadii kuma dhamma hawshana nimanka qabanay waa furihii hore laakiin waxay ku qoraysaa qaacido waxa dambada noqon doono waxaanu ku tala jirnaa in kulan marka
heshiis ka la saxo oo hawshiisii si hor loo gaaro odayaasha runtida in la ballaariyo oo dad badan ay ka soo qayb galaan oo hawshiisii noocii hore ahayd iska bedesho oo dad wax ku ool ah oo wax tari kara oo himmad badda ku heli kara inay timaado ninkii wax isku haya ninkii tala isku haya ninkii ray isku haya tabaan. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaaye sanadii 1993 waxa uu xildhibaan ka noqday golihii wakiilada ee uu horeeyay Soomaaliland yeelato. Waxa uu ka shaqeeyay sidii dalkan u yeelan lahaa sharci dejin iyo xeerar kale haga nidaamka dawliga ah. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaaye waxa uu si weyn uga shaqeeyay sidii mujaahidiintii ururka SLM loogu sameyn lahaa hubka dhigis loona heli lahaa ciidan qaran oo Soomaaliland yeelato, isagoo arintaasina kala hawlgalay madaxweynihii labaad ee Soomaaliland yeelato. الله هو نحرسته محمد حاج إبراهيم عيقال. أحمد محمد محمود سينايا وحا وكمد نقضي قوليه وسيرة حكومة دي الله ونحرسته محمد حاجي إبراهيم عيقال إساقو نقضي وسيرة وسارة هم مالية دي قرشين تمدوين كالدوان حلقة سينا مركي دنبيسك عسيلي.
مددي وحلك وسيدني مكة هي أحمد محمد محمود سيناني حكومة دي الله ونحرسته محمد حاجي إبراهيم عقال وحاو سيوين وقشقي سيدي حكومة داسي هورمرو قارسين لهاي دالكن صومالي لان إسوغو مجاهدين تأسا نمناك لها والقلي سيدي أو يالان لهايان حرومة لغو تغابرو حرفة أقونيد أوكال الدوان إن المرأة والمرأة يدرك إلا بي وحا المرأة والمرأة يدرك إلا بي وحال ما تركوا لي وحي سريات تذكي نفسه بغري هي تركي محبتها هي تركي نفسه بغري هي تركي نقولها كي وين الايام وحاكرت تقديم تاري مرمى بين سريات هو وحي كهري هي قوة قرار هي انترى قدرها هي ديار تاري قولوا كده قطاقة وطريقة الصوماليات وحقوا كده شيء وين وحو كده شيء دول بيجي دتك دلك ما في الصومال اللي يعرفه لو سمعت وحو كده شيء دول بيجي دتك الصومال اللي يقول كده كذي وحو كده شيء عدد سكين سجارة هانة ومثلا أي تبغى على وطن يا صومال كوا في الصدور لو جيسنا وحو كده شيء حصوت يا علمات أكيني اللي فيه سي يوح سيرك وحو كده شيء بربركي أي ذكى كل هم سنة وكده شيء زاهد كريم صبيح على أساس كتريد على خيري قلتي سئ في عن وحقو ترى يتعرف سعيد با وحقو قريش كل وقت خفي وحقو ملية يا قلتي أخذ كرمان وكيف وحاجته dadka ayu maanta halka lafahoodii ku arkayno ee la isku xidhay ee caruur uu ku jirta lahaa ee uga diriyar lahaa ee dumar lahaa ee waayeel lahaa ee ciidan lahaa wax walba dadka yaa loo qaadanay iray ahaayee markii la soo galay 1988 iray ahaayee ciidamadii halgabayaasha ahaa ee jabhada asana dadkaasi waa dad aan dagaal ku jirin dadkaasi waa dad wax alla waxay geysteen aan jirin dadkaasi waa dadkii meelahan iska joogay ma aha dadkii dagaalamayay oo haddii la odhan lahaa ee ciidamadii dowladdu waxba iska celinayay oo ciidamadii u bareeray inay naftooda furaan oo dalkooda xoreeyaan oo dadkooda xoreeyaan ayay iska celinayeen ما هل أقال تتكاس هو تتكي أن تقال وحاق نقوة كبه مدح ويلي إلا ينوهو منه إيا أنت أنا خلق ومدي وحاق يسكي تتكي أشخاص وحاق يسكي أنا لا إلا هو على يروع أنا وعدو على أشخاص وحاق يسكي طيب إلا بعدي قومه الله أكبر الله أكبر sanadii 2002 markii Soomaaliland u gudubtay hanaanka xisbiyada badan waxa uu gudoomiyay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaye ku dhawaaqay xisbigii ugu daada yaraa ee kulmiye kaas oo markii dambe noqday xisbigii mucaaradka ah ee ugu awooda badnaa aasaaskii ururada siyaasiga ee Soomaaliland 2002 bay ahayd urur badan baa la aasaasay laakiin tartankii ugu horeeyay ee ururada siyaasiga ahaa wuxuu dhacay bishii December 2002 halkaas oo lix urur siyaasi ay ku tartameen waxana ku guuleystay saddex urur siyaasi oo u soo gudbay saddexdi xisbi qaran oo kala ahaa udub oo kaalinta koowaad ku soo baxay kulmiye oo kaalinta labaad ku soo baxay iyo cid oo kaalinta saddexaad ku soo baxay أحمد محمد محمود سيناني وحا أوتر تميسا ندي لبدا كوني يسدح دي حلك مدح وين نمدا يسوى كحيقين وها عبد الرحمن أو علي فارح وحان الدورة شراسي لغاقو ليستي عد آدو يرا أو سيديتان عضا كاسو أمركي دنبي كياني مورن حوغن وحانو أحمد محمد محمود سيناني قاتي قوان أذك وانبتهين أو سيديتان عد بان كاقا حالي دورة شبرح تنبو سوابتا عن سراوي هرما وحا هاي إلى أن احترامات دلتا بودية تبتاد على الوصف خبر في العصير الله هذه ساعة تغرق ويدو نتيجة وحقوق فرن إلى أبقى مشرابة أمة الدريقة الشرعية
waxay ahayd taariikh runtii ee Soomaaliland soo martay oo noqon karo baal dahaba ayuu ka galay madaxweynaha qaranka ee maanta 2003-18 cod dagaal dalkaanu ka dhicin mudaharaad aanay ka dhicin dhibaato aanay ka dhicin oo aqbalay natiijada 18 cod u sugay ilaa doorashada dambe dalka ay ka dhacayso 2010-kii Axmed waxa keligii waxa noqotay xisbiga NDC kale oo la yiri sideebaad ya runtii arika meel adag adag ayuu iska taagay maanta ayuu baa la garanayaa maanta waa la yaabsanaa laakiin maanta la garanayaa faa'iidada ay lahayd oo maxaa ku lahay dalka ku badbaadiyey wuxuu ahaa hoggaamiyad dul leh horta wuu yahay oo dul wax u qaada wuu lahaa samirna wuu lahaa samirkiisa waxaa ka mid ahaa markii la yidhi in riyaalada halka aanu kala soo baxno maynaa waayine wuu isaga ninka diiday isagu ahaa ninka kursiga loo salaxayeyna isagu ahaa wuxuu yidhi war ma maanta haddana ma maanta dadkeenii yebi soo yebyebanayey aynu haddana kala tuurnaa waxaan ka mid ahaa dadkii xisbiga axmed ee hawshiisa kula jiray madaxweynaha qaranka maanta ilaa aasaaskii 2002 hoggaamiye xisbi hoggaamiye qaran buu ahaa oo dalkiisa dadkiisa aada ugu turayay tartan xalaala oo nadiifana runtii ee soo galay ee laxajaclada uu dalka ka qabaana ay ka badnayd laxajaclada uu qabo inuu kursiga fuulo sanadii 2010-kii ayaa axmed maxamed maxamuud sinaaye u tartamay xilka madaxtinimada isagoo madaxweyne ku-xigeenna uu ahaa cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayrici waxaana axmed maxamed maxamuud sinaaye uu ku guuleystay cod aqlabiyada iyadoo komishanka doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqeen natiijadii codadkaasi isagoo iskahaya qodobka 46-aad ee xeer 2020-2001 in tartankii doorashada madaxtooyada ee qabsootay 26-kii juun 2010-kii ay ku guuleysteen musharixiinta xisbiga kurdiyeed oo kale ah axmed maxamed maxamuud sinaaye oo ku guuleystay jagada madaxweynenimo iyo cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayrici oo ku guuleystay jagada madaxweynenimo iyadoo ay musharixiintu kala heleen xisbiga kurdiyeed oo helay 2,666,906 oo u dhiganta 94.9% oo boqolkiiba xisbiga uhur oo helay 978,888 cod oo u dhiganta 33.23% xisbiga uhud oo helay 29,499 oo u dhiganta 17.18%